hoggaanka dhaqanka mid ka mida beelaadaga gobolka awdal ayaa waxa ay beeniyeen inay ku biireen xisbiga kulmiye isla markaana haatan ay yihiin xisbiga wadani sidoo warbixinta warkaasi magaalada buurame nooga soo diray wariyaha iyaga jaamac xuseen jaamac dude oo somali cable halkaas uga soo warrama shirkoogani jaraa'id ay sida wada jirka ah ugu qabteen odayada waxgaradka salaadiinta culimada diinka dhalinyarada aqoonyahanka mid ka mid ah beelaha ka soo jeeda gobolkani awdal ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay inay beeshoodu ku biirtay xisbil xaakimka talada dalka hayee kulmiye intaasina waxay ku sii dareen inayna beesha matay shakhsiyaadkii horay u shaaciyey arrintaasi taasi beddelkeegana raalligelin ka siiyey musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen iyo musharaxa jagada madaxweyne ee isla xisbiga wadani mar kalena waxay ku celiyeen inay beeshoodu tahay waa siday hadalka u dhigeen xisbiga mucaaradka ee wadani isla markaana aynan maanta noqon ay horay u ahaayeen iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa waxaanu nahay makaahiin baa ku abtirsanaa marka laga soo gudbo waxaan dalka iyo dibadda u sheegaynaa inaanay waxba ka jirin baan ku celcelinayaa oo nahayn xusbiga wadani ilaahay baa naga dhigay waxuu dalku u baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay war maanta haddaan ku sii faahfaahiyo saddexdii qodob maanta marka la eego xusbiga haysta dalka waxalle waxay ka yiyinba ma jiro waxaan ka raaligelinayna taageerayaasha wadani ee ku kala nool dunida daafaheeda iyo wadanka gudihiisaba hadalkaasi ka soo yeedhay kooxda yar muuse waxaan leeyahay geeska guracayow geedigii shalay waa guracan guur oo la garan waa dhalinyarada waxaan leeyahay mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa guusha wadani kooxda cishada dhawaynta yar hadashay waa niman inta rasle oo dadka aan waxba ogeyn intay shaxeeyeen hoolka geeyeen yaro badnayd iyaguna intaas yarbahayd ujeedadooda waxaan leenahay reer galma matalaan waxaan kaloo raalligelin ka bixinaynaa indheergaradka iyo culamaudiinka iyo waxa weeye xoqaashu waxa weye waa laba taabtaa inaan idhaahno maha culummada horta sideedaba waa daladkii guud soomaaliland bay midyay u simayay in xisbi lagu tilmaamo maaha marka ugu horeysa qodobka koowaad waxaanu caddaynaynaa sidii odayaashii iga horreeyaba ay u sheegeen shirkii maalinta dhaweyto qoladii magaca sheeganaysay ee qabatay ay ku sheegayeen masayrka beesha makaeleere beeninteeda oo ayna taa waxba ka jirin beesh beelweynta makaeleere waddaneennagu horey baanu ahay saddex jeero horaan taageero soo bixinay ama madaxdeedaan soo dhawayno ama aan qabanqaabo galno kolley annagu waxaanu nahay xisbiga wadani makaeleere kala qaybqaybsano layidhaaho kanaa sidan iyo kanaa sidanana ma jirto waanu ku midaysanahay waxa weeye maanta halkan waxaan iskugu nimidnay inaan taageerayaal u nahay xisbiga wadani ay u tahay beesha makaahil dheera oo midaysan oonay waxba ka maqnayn dad baa yidhaahda makaahil dheera waa laamo badan oo midba meel bay ka baxeen waan waxaa waxba kama jiraan makaahil dheera mid weeyaan hadduu dhalinyar yahay hadduu oday yahay hadduu culimo yahay hadduu suldaan yahay hadduu aaqil yahay mid kalaata weeyaan haddaad la socotaan nimanka maalindhawato hadlaya haddii ay la socdaan beesha makaeel dheere intaay dowladda ku leedahay horta may tv ma soo hor istaagay maa leedahay marka waxaan u sheegayaa annagu haddii aad lahay dhalinyartii makaeel dheere oo lafkooda ku hadlayo waxaan daba joognaa oo ku daba fahiisannahay halka odayaasheeda cuqaashayada salaadintayada iyo siyaasiyiintayadu ay nagu hogaamiyaan baan nahay raaligelin baan ka bixinanaa khalaskaa yaranu galay makaahil dheerow naga raalli ahow makaahil weynow naga raalli ahow wadaniow naga raalli ahow waxaanu ka mid nahay
كل دانو قول يالبان اسمه يسلي لكن ما نتعدو يسلي وارس البرحان وارس ما نوقف وشامع حسين شامع ضد الصومالي كيبل تي في اما قال هذا بورما.